walaalkii boqorbuur madow lagu xiray Dubai isagoo faafaynaya ayaa waxa wariyay waxa la yiraahaa aniga maxamed aw maxamud maxamed waxaanu walaalnahay boqorka boqorbuur madow waxaan umada u sheegayaa 19kii bisha in boqorka lagu xiray madaarka Abu Dhabi isagoo xajkii soo gutay waxa laygu yiri oo laygu maqaala ah waxa xidhay hay'adda sirdoonka ee Imaaraadka hadal lagu wada way iska badan yihiin dadba waxa leh dawladdeenana ka dambeysay dadba waxba kugu oranaya boqorka xaaskiisii iminka koomu ku jira inay noolaan doonto iyo in kalena ilaahay baa og Abu Dhabi uu joogtay isagiina ilaa iyo iminka lagama warhayo inuu nool yahay iyo in kale saldhigyada waa laga waayey dadku waxay isla dhex marayaan dowladda ka dambeysay ma hubo anigu mana garan karo waxaan leeyahay dowladda Imaaraadka Abu Dhabi waxaan leeyahay dad muslimiin nahay boqorka halkaa lagu xidhay qofku waa la xidhi karaa ehliyadiisa hal la soo xiriirsiiyo oo hal la warramo mid ka mid ah